kaas raashin oo xagga yaala iyo 10,000 dollar oo qoryo ah intaasay tacsida uga soo qayb gashay. Waxay laga filanayay amba laga malaynayay idoo maamada qaranka dhimatay oo madaxweynaha ay hooyadiis dhimatay oo haddii alla ku roon yahay heer sheekh ay ewel noo ahaayeen culimada ay hooyadood dhimatay waxay laga malaynayaa ma dhama. Hadda maanta waxa aan ka soo qayb galnay waa tacsidii hooyadii Soomaaliyeed, hooyadii madaxweynaha Sheekh Shariif ayaan ka soo qayb galnay dhammaan duubabkii oo imaamka ugaaska ugaasyada suldaanada dhammaan si mug iyo miisaam leh uga soo qayb galeen oonu tacsi gudanay. Intaasaan rabnaa inaan markaa alxamdulilaahiya ku soo koobno ilaahay maarata naxariisti janna allah ka waraabiyo. Baaweynta beesha wacaysle walaalo horaana ka gudoomay waa maamadii qaaliga ahayd, waa maamo qaran, waa maamo qabiil, waa maamo noo dhaxaysay. In daartaani ka tagtay ilaahay daarta aakhira ugu naxariisto, inta ay ka tagtayna ilaahay mara dhaarsho, inta ka soo qayb gashtayna ilaa ajiri xasanad uu ka siiyo. Waxaan hadda maanta u nimid inaan u tacsiino madaxweynihii hore ee qaranka mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maamada qaranka allaha u naxariisto, allah janno geeyo. Waxaan kaloo u nimid inaan u tacsiino ahalka iyo qaraabada hoose, ilaahay ha u aqbalo ducada, annagana allaha naga aqbalo, ilaahayna ummadda midnimadeeda iyo tawfiiqdeeda ilaahay maaragta hasoo dedejiyo, dalkana allaha dejiyo. Dhinaca kale, tacsiyada waxaa ka gudoomay beeshaasi duubabka dhaqanka uu hogaaminayo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Waxa waaye dunyo geela u weyn, isagoo tiro badanna waa keenteen, deeq kaloo raashinana waa keenteen, lacagna waa keenteen, raalli ahaado tolkeeyow afkaa ku yaraysana wax faraha ka badan wa ha yaraynina insha allah deeq fara badan oo maaragtay laga yaabo waaye. Marka horta khayr laan siiyo, ninkaada na dhalina aad dhibaato haysataa, ninkan xidid ila naqana dhibaato gaara sii haysta isagan. Marka horta soo dhowaada, waxaan isleenahay wax kastaba tawfiiqdaa ka weyn, tawfiiqda aad maanta ku socotiin imaan waxaa lagaa rabaa maanta haddaad waxaad isku haysa dhalaali. Ciddaan waa u jeedaa sidayna ahaa jireen. Marka hadda beryaan waxaa la isweydiiyaa, waxaa la yidhahdaa haddii qoraxdu dhacdo waxaa la iimaansadaa bisha ama dayax. Marka dad badan oo qoraxdu ku dhaca waa jiraan, laakiin waxaa noocad inaan wacaysle qoraxdu ku dhicin. Wacaysle uma baahna war lagu faahfaahayo. Inta aan ka aqaano garashadii jirtay, inta dhegtaydu taqaanba, waa niman gobtana dhowra, haddii ilaahay idmo muxoga abgaalna dhowra, haddii alla idmo ayaguna is dhowra, waxay abkiin iyo adoogiin ahaa jiraan ku socotay. ilaahay kuwa ku waara oo ubadkiina ay yihiin idinkala hiraan, allah idinka dhigo. ugu dambayntiina madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu mahadceliyey beeshaasi tacsiyada ay ugu tagtay geerida hooyadii. Walaalahay, qaraabadaydii, ahalkaygii soo dhowaada waa mahadsan tihiin tacsiyada aa u timaadeen ilaahay idankiisa. Cidda dhimatana allah u naxariisto maamadaas iyo inti kaloo muslimiina. Adinkana ajir badan saantaad keenteen iyo xoolahaad keenteen iyo xigmadaad keenteen iyo xoogaad keenteen miisaanka xasanaadka laydin saaro. Waa maqlaysoona waxaa la yidhi walaxaan la arkinoo la qaadi karana keeneen saas ku socda weligeen insha allah tabaaraka watacaala. Darajadeeda iyo sharafkeeda karaamadeeda na leedihiin, waana wax laydinka filaha wax laydinku aqaan waaye ma aha. Marka mahaadka oomantiin laydinka waraabiyo, waxaad keenteen bedelkooda khayr allah idin siiyo. Sidaad usoo gurmateen adinkana insha allahu tacaala haladi kugu soo gurmada haddaad aad u baahatiin. Mataqaanaa cidda waafaan jeceshaha la yidhi faanka in la jeclaadana raganimo waay. Marka iyadana waxaa la rabaa inaad saas u haysiin. Marka sharaf sideedaba middaan jawaan ku daro sharaf sideedaba ni yaqaana raadish.